علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوب تاي مع السند كسر دواد ورك هبين ما علن سيد ميديا وهبين مجمع سوكلي سقود بحساسي أي نصو سعد فضلا نلا جوك حق حساسي ورد دق دق سعدية ياسين سمت تروكو قولي ستي قدومي كوحيقين كوبا دي بارلبان كفدرالك الصوماليا وقبدي شنتي سنة لصودا في فرماج معارض كهد إسلام مركز سنة فرين ديگة كدح يرين جرتي قولها فدرال كسوما عليا إسلام مركز سنة كميدا حسب قاوهو قامي حسن شيخ محمود كنسو جيدو مامول كبودلان وحال سو قبقبي يدور شادا قدومي كوحيقين ككوبا دي بارلبان كوحانا كوغو ليستي سعدية ياسين سمتر نتيجة دهور دعاها يا شيقيسا إن حلي باند سعدية ياسين سمتر أي قوشة دورة شادا راعدي لبدا مشرحة وإسبهيسيغا معارض كأي كلا تاغيريين أي مركي دنبي حلي باند سعدية ياسين سمتر وحي تاغيرو كهشي في الصومالية مركي مشرحين تي أي تاغيريين تناسلين مسؤول كتيرسان في الصومالية أي ورباهن ذقار الشيقي إن سعدية أي تاغير ينسى عذيه الدنبيي تاسو أسها الشيء إني كردان عدد كيدا سعدية ياسين أي وحال لغو حصوصتا إني عانكو إهيد دورة شدى بارلوان كي طبانات إني كدح موقتو إيادو فكر كيدا أي كدليل جرتي قدون كي هوري ee baarlamaanka iyo madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa hadda socota tirinta codadka gudoomiyaha ku xigeenka labaad oo ay u tartamayaan Mahad Cabdalla Awad iyo Cabdullaahi Umar Abshirow si kastaba ha ahaatee rag badan ayaa u soo hanbaliyay madaxweynaha hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u hanbaliyay waxa uu yiri hanbaliyo gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilibaana Saadiye Yasiin Haaji Samatar waxaan aan la kaaga baryayaa inuu ku fududeeyo xilka culus ee lagu igmaday Soomaaliya waxay u socotaa dhanka wanaagsan waxaana xilibanada qaranka ka rajaynayna dhameystirka geeddi-socodka Soomaaliya ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale madaxweynaha dani ayaa u hanbaliyay Saadiye isla markaasina wuxuu Allah ugu baryay inuu xilkaasi u fududeeyo xilibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale u hanbaliyay dad badan ayaa hanbaliyo u soo diray iminka filo Soomaaliya ayaa waxa ay sheeganayaan inay Saadiye caawinaad xoogan siiyeen isla markaasina waxay doonayaan nabad iyo nolol in ay Saadiye u heeliso madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba ha ahaatee waqtigiisii waa uu soo gabagaboobay madaxweynihii hore iyo tiimkiisa boorsooyinkooda ayayna caawa xirxiranayaan wixii ka bilowda haddii madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu number 1 galo afarta ka dambeysa ee mucaaradka ahi waxaa hubaal ahay inay isku shubi doonaan isla markaasina daaqada laga tuuri doono madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed aad ayay u duceysay in uu Ilaahay dhaafiyo nidaamka iminka hadda dalada haya ee nabad iyo nolol waxaana ka dambeeya hadda Farmaaji Faad Yaasin waa ayna bixi doonaan filada waa ay ka soo bixi doonaan haddii alla qadaro fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وهذا ما انتهت رب سبحانه وتعالى بيوسق ناطي عاون نوسر تقليه إلى هل كان كل دورا نه بدوميها قولا شعبك taaso ana misala inay ahay doorasho xur iyo xalaal ah oo reen waxaan rabaa inaan halka uga hanbaliyeeyo dhammaan xilibanada golaha shacabka baarlamaanka 19aad oo maanta runtii qabtay ama gutay mid ka mid ah waajibaadkoodii qaran waxaan idin leeyahay hanbaliyo dhammaan xilibanada intii dooratay iyo intaa in door aan dooran waa idin hanbaliyeynayaa sidoo kale waxaan rabaa inaan halka uga hanbaliyeeyo gudoomiyaha golaha shacabka gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 19aad loo doortay saaxiibkay walaalkay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe waxaan ku leeyahay hanbaliyo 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 sidoo kale waxaan mar labaad rabaa inaan halka uga hanbaliyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ay ka warsugayay doorashadan muddo badan soo jiitantay taasoo aan aaminsanahay in maanta iyo shalay la kala doortay labadii gudoon una noo harseeyay hadda gudoomiyaha ku xigeenadii golaha shacabka baarlamaanka 19aad dadku waqti badan bay fadhiyeen waqti horaan maanta meesha soo galnay haddana weli waxaa dhiman qaybtii dambe ee doorashooyinka gudoomiyaha ku xigeenadii 1aad iyo 2aad marka waxaan leeyahay hanbaliyo hanbaliyo hanbaliyo
sidoo kale waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo ciidamada amniga oo tani saakay ku mashquulsanaa sugidda amniga, baahda meediyaha iyo shaqaalaha golaha shacabka baarlamaanka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mahadsanidiin wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaysa xildhibaanada sharafta leh, waa aragtaan space yar wax yarna siiya marka. Idinkoo raalliya wax yar sawaxanka iyo spacka kamerada hala siiyo. Gudoomiyaha ayaa si xafiiska shaqada uu fadhiisto. Sida curfiga ah, gudoomiyuhu markii uu xildhibaanku golaha shacabka soo gala ayuu dhaartaa. Haddana si taakiida unbaan dhaartan u samaynaynaa. Marka uu dhaaranayaa gudoomiyuhu, gudoomiye gacanta midigta saar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u taala. Wabillaahi tawfiiq. Raali noqda, lama maqlaa la yidhi makaroofanka, marka waan ku celinaynaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale dalka u taala. Wabillaahi tawfiiq. Lana gudoomiye hambalyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka dhegaysta xildhibaanada sharafta leh, dadkaani mana cashayn, mana afurin, ma saxuurna male. Inkastoo la ballan qaaday, haddana waxa weeye berrito insha allah 11 ama 5 subaxiya imaada xildhibaanada idinkoo ku mahadsan. Barakallaahu fiikum. Waana u hambalyeynaynaa gudoomiyaha